Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Wa walakin Shu'aib Eidback. Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aal igu soo celinay tan iyo markii aan YouTube channel ka furtay waxay ahayday program noocee ah isticmaashaa sidee fiidiyowga wada tagaraysa. Haddaba maanta aan ka jawaabayo su'aasha maxay ahay markii hore arday aan ahay kama jawaabi karin ardayna arday waxan bari karo. Haddaba programka Filmora wana share ayaa la dhahaa ku soo dhawaada freena ma ahan linkigana hoos ayaan idin dhigi doonaa insha Allah. markii aan la soo dirtid Filmora sidan ayaa ku soo baxayso Wondershare Filmora. Okay, aniga horey ayuu igu jiray, waan soo furanayaa, adigana kaaga soo furaa ila soo. Marka waxaa kugu soo baxaya markaad furtid sidan ayuu wejiga koobaad u soo baxayaa, yacni wejigeedisaan ayuu u agtahay. Qaybtan waxaa la dhahaa easy mode, yacni qofkan wax horey editing soo taaban ayaan kula talin lahaa inuu tago fiidiyoga uu barto sida textka loogu sameeyo iyo wixii lamid ah uu xaggas kusoo barto iyo cuttingka. qaybtan oo ah inaad merge video isku dhex samaysid ama video isku dhex qasid interview oo kaleeto iyo inaad cutting ayadana ku samaysid. qaybtan xigta oo ah action camera, iska day kan iyo yani action camera wax ku qaadi GoPro iyo wixii lamid ayaad soo gelinaysaa. Laakiin aan u gudubna full feature mode. qaybtan ayaa anaga noo muhiimsan. program code and hold the program. qayb xaggan saa arkaysaan wide screen ayaa saaran, waana sida aan rabay inaan videogan ku sameeyo. dhammaan wuxuu qabsanayaa kombiyuutarka oo dhan ama mobilekaaga hadhow sida youtube video loo soo dhigay ayuu noqonaya. waa afar qayb. marka qaybtan standard haddii aan tago videogeyga wuxuu iga noqonayaa half, intan ayaa la qarinayaa, yani intan mugdi noqonaysa, intana mugdi ayay noqonaysaa sidoo kaleeto ayadan. kan waa instagram, yani video instagram haddii aad doonaysid inaad u dhigtid waa ku samayn kartaa as well. kan portrait ayaa idin la dhahaa, yacna snapchat iyo wixii lamida ayuu ku wanaagsan yahay. let's go back. marka wide screen full feature mode ayaan ku dhuftay. adiga wax ku keenaya meel ebra, aniga video ayaa editing ku waday, saas awgeed ayuu xaggan ii keenay. so adiga wax ku keenaya inta programkan waxaan ku jeclahay video haddii uu kuu socdo kombiyuutarka kaa damo maalin kadib intaad dib u sheegto ayaad editingkii meesha kasii wadi kartaa. saas ayaan ku jeclaa programkan. programyada kale laakiin mar haddii uu kaa baxo waa ahaatay kuwaas, yacna xanaan waa soconcune. maalina waxaa isticmaalay Sony Vegas Pro 14, video aan si qatara u editor gareeyay, then wax yaraas kadib dhaafay uu iga baxay aniga xanaaq. so yeah, kan saan ku fiican yahay. great, xaggan ayaad ku dhufanaysaa marka rabtid inaad video soo gelisid, xaggan ayaad taabanaysaa and then videogaaga meesha kugu jira adaa yaqaana ani xaggan ayuu u yaalla. so kan ayaan soo gelinayaa aniga. okay, sida loo edit gareeyo muuqaal qurux badan. of course haddii aad si fiican u taqaanid Filmora waad samayn kartaa. marka maanta waxaan idin kala tusinayaa intan iyo xaggan, kadibna videoga waan gabagabinayna insha Allah. qaybta koowaad waa musiga. musiga aad doonaysid inaad kusoo darsatid xaggan ayaad ka helaysaa. qaybta kalena waxaa waaye textiga, sida cashirka loogu daro qoraalada loogu soo dulqoro bilowga dhammaadka dhaxda, kan transitionka sida videoyada isugu gudbaan laba muuqaal, yacni sida isugu gudbi lahaayeen for example sidan oo kaleeto. kan oo ah filterska, yacni inaad videogaaga muuqaalkiisa bedeshid, kalarka loo qurxana u yeeshid, iyo overlay. iyadana waxaan ku jeclahay badanaa ma isticmaalo laakiin hadda kadib aan jeclahay inaan isticmaalo cinematic calaamadan ah. tan waxay ugu fiican tahay videoga saasoo noqonaya, yacna saa arkaysaan dhinacyadan ayaa qarsamaya videoga, sida heesaha aad ku aragtaan inta badan ii filmaanta intaba. elementary ayaa kusoo baxay, yacna emoji oo dhan meeshan ayaad ka helaysaa, for example loofka, wax walba adiga meeshan ayaad ka helaysaa, waad u baahan tahay qosol iyo wixii lamid intaba. okay, waxaa kusoo haray split screen oo ah inaad laba video ama saddex video hal meel aad ku samaynaysid, iyadana cashira ayaan ka samaynaynaa. okay, let's go back. marka here so videoga marka haddii aad doonaysid inaad soo gelisid gudaha
drag ayaa ku sameynaysaa ama xaggan ayaad taabanaysaa gudaha ayuu kusoo gelaya. Okay, gudaha markuu kuusoo galo xaggan haddii aad taabatid fideogu wuxuu ku geynayaa color correction iyo fideogu yacni codkanaad kor u qaadid iyo wax lamid aan taabanno xaggan ayuuna keenayaa. Ayda cashiro badan inaan ka sameeya ayuu u baahan tahay inaga xir. qaybtan xigta oo ah cutting inaan fideoga 2-3 aan u kala jaro, for example inaan gooyo hadii aan rabo 2 aan u kala jaro hadii aan doonayo, xaggan ayaan imaanayaa ama waxaan leeyahay play. Okay, xaggas markaan joogo waxaan sameynayaa cut, waakaas fideogii 2 qayb ayuu kala noqday sa arkaysaan. Xaggana waxa waaye Chrome hadii aad doonayso fideoga inaad soo yacna soo sanka soo dhigatid soo dhaweysatid iyo wixii lamid ah hadii aad iska fogeynaysid. qaybtana waa waxa waaye fideoga yacna freeze frame ku dhijinaysaa, yacna fideoga waxaad ka dhigaysaa meel fideogu socdo ayaad sawir meel gelinaysaa, yacni sawir soo gelin maahan laakiin fideoga ayaa istaagaya sawir camal ayuu noqon ugu dhigayaa. qaybtan xigtana waxay tahay haddii uu qof aad doonaysid muuqaalku ugula jiro laakiin wejigiisa aan la arkin, waxaad taabanaysaa apply and then qofka xaggan ayaa tegaysaa maxaa la jiray wejigiisa si aan u arkin haddii aad doonaysid, yacni waxyaaba badan uu lahaa aad ku qarinaysid. waxaa kaloo kuusoo haray maxaa la jiray kan oo color correction ha iidan. so yes, haddii aad jeceshahay inaan tutorial badan ka sameeyo, fadlan comment iigu soo qor ina tus inaad xiiseynaysid programka. anigana waxaa igu ballanay inaan mid idii baro insha allah, yacni wax walba inaad goonidiisa aan ugu tagtaan cashir aan ka sameeya textiga overlay, yacni wax walba inaan ka sameeya cashirka ayaan anigana igu ballanay insha allah, laakiin commentiga aan ku ogaaday inaad xiiseynaysaan sidaas iyo fideoga xiga insha allah.